madaxweynaha somaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo dhowaanahan ku maqnaa magaalada barbara ee gobolka saaxil ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada hargeysa. cabdiraxiim axmed mahdi ayaa eegaya umurtaas. wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda somaliland ee hargeysa. wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinayay marwada madaxweynaha aamina maxamuud jirde, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi, iyo qaar ka mida wasiirada xukuumadda madaxweyne siilaanyo. intaasi kadib waxaa warbaahinta u faahfaahiyey safarka madaxweynaha afhayeenka madaxtooyada somaliland xuseen aadan ciga deyr, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey heshiisyada ay xukuumadda somaliland la gashay shirkadda maal gashanaysa dekedda caalamiga ee berbera. waxaana hadalladiisii ka mid ahaa ahaanba safarka madaxweynuhu ku daarnaa hirgelinta iyo dhammaystirka wareejinta mashruuca DP World oo run ahaantii ku leh muhiimad gaara ummadda somaliland iyo dalalka aynu dariska nahay. madaxweynuhu khudbadiisii ku sheegay in dalalka dariska ay yihiin dalal walaalahaya, ay yihiin dalal naga mudan inaan ixtiraamno nabadgoola noolaashaha ayaa badan iska kaashan doono xagga horumarka, xagga nabadgelyada, cadbadeedda, gegixisada, dagaalaga kaadiinta iyo faqriga oo ah mashaakilka ugu weyn ayaa qaaradda afrika waqtiga xaadirka ka taagan. marka madaxweynuhu safarkiisa wuxuu soo gabagabeeyey maanta munaasabad qiimo badan bay ahayd, munaasabad qaranka somaliland ku faani karo ayay ahayd. qaranka somaliland wuxuu caddeeyey inuu yahay qaran si qalsoon oona adduunyada u qaadaanay oo aynaan gacanta hoorsanayn, laakiinse khayraadka dabiiciga iyo istaraatiijiyada ilaahay la siiyey inaynu ka faa'idaysanayno. taana madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayo ayaa horseed ka ah madaxweynuhu uu soo nabad u noqday sidaanu hadalkayga ku bilaabay. sidaas ayaanu safar howleedka madaxweynuhu ku soo gabagaboobay. cabdiraxiim axmed mahdi, kelsen tv, hargeysa.